أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. إخوتي وأحبابي، جيها كستو أن غلحري ريسان ميل فوقي ميل دوبا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنتي مدة أبا وحي نودنا أقون كرورسي أينو كحرين أينو مانك إيا مسكح وأينو كحرين أينو وحيا لها صورة قلقا هاي إيا خرافاتك هدي لنا عدينيتا هاي إيا هدي لنا علمتا هاي بها gumaysigu waa laba nooc oo waa ogtihiin oo mid muruq iyo cadka la gumaysto iyo qofka binaadmiga xoogiisa midna waa mid maskaxda iyo maanka qofka binaadmiga laga gumaysto tan maanka iyo maskaxda qofka binaadmiga laga gumaysto ayaa ugu daran oo sida xayawaanka loola dhaqmaya hadii maskaxda uu gun ka noqdo ruuxa binaadmiga intii muddo aba waxaynu ka hadlaynay suurtagal ma tahay in makhluuqan inala nool iyo jinka iyo sixirka iyo ishi iyo waxaas inay qofka binaadmiga maskaxdiisa masaabiir iyo midiyo iyo boco inay dhexdhigi karaan taa waynu ka qancanay waxay naga qanciyey doctor gaboose jazaahullahu khayran in badanna waxaa tiifiyada ka aragtaan dad oo caamo ah oo laleey maskaxdooda midiyo saawiran ka soo guray waxaa kaloo inuu in badan iyadu laleeyahay wadnaha caagado iyo baca xirxiran iyo masaabiir iyo waxbaan ka soo guray tiina waxaynu la kaashanay aqoonyahankii maxamed xasan ee aqoonta u lahaa wadnaha iyo wixii ku xidhiira waxaanu inoo sheegay inaanu wadnuhu qaadi karin qadar yar iyo dhibic yar oo xinjir ah haddii wax yar oo ziyaada ama neef yar ama hawo yari hadday sistamkaas oo dhex garto qofka binaadmigii ama koomuu galaya ama faarish baa ku dhacaya ama uu dhimanaya maanta waxaan dalbanay doctor maxamuud doctor shiine jazaahullahu khayran aqoontiisa dhakhtarnimo ilaa iyo 30 sano iyo dheeraad bay ku siman tahay intaasoo digriina uu ku wataa aqoonta cilmigan dhakhtarnimada waxaanu si fiican ugu takhasusay aqoonta indhaha in badan ama dadka qaarkood waxay arkaan iyada oo dad khuraafaadla ah loo tago oo dabadeedna indhahooda laleeyay masaabiir baan ka soo guray ama indhahooda laleey inta carabka saa loo mariyo cantoobe ciidan ka soo saaray ama inta indhahooda carabka saa loo mariyo dixiriyaal baa ka buuxa oo kuwa dixiriyadii oo faraqa loogu soo rido dixiriyada ayaa in badan adaydnaan aragnaa adduunyada ka shaqaysay oo waliba dalkeenna oo dad badan ay leeyihiin islaan hebel islaantii hebel ayaanu tegayo carabkun ba iisha saa ii maraysayo sacabkaa ciida baa iga soo saartay ama sacabkaa dixirigaaba iga soo saartay ama wax la mid ah maanta waxaa inoo martiya doctor maxamuud jazaahullahu khayran oo khibrad dheeraada u leh oo aynu uga martinahay bal inuu inaga qanciyo indhuhu saxar ma qaadi karaan iska daaciid iyo maxaan ku yidhaha dixiri uu qaado mana qarin karaan 10 xabo oo dixiriya indhuhu ma qaadi karaanoo ma qarsan karaan waxaa kaloo jira dawooyin fara badan oo si qaldan loo isticmaalo ama dhiiqooyin ha noqdo ama kuwa lagu dhibciyo ha noqdo oo ruuxu intuu farmasiigun iska aado dawadii indhaha isii uu yidhaahdo oo dabadeedna aan xanuunkiisi iyo noocu yahay iyo waxaa waxbaba aan eegin xanuunka indhaha ku dhacaana waa 400 nooc weeye oo dawooyinka qaarkood baaba ku noqon kara xanuunka laftiisa cadow ku noqon kara marka noocaa haddii alla yidhaahdo sida cashwaa'iga ah ee bilaa nidaamka ah ee indhaha loogu isticmaalayo inay munaasib tahay iyo in kale
indhuhu waa xubin qaali ah. Dareemayaasha shanta ah ka ugu qaalisan weeye, dareemayaasha ilaahayna siiye shanta ah ka ugu qaalisan, ilaahayna way noogu abaal sheegtay subxaanahu, alam najcal lahu caynayn walisaanan washafatayn. Qofka bini aadmiga ihi waaxyaha kaloo dhan uu adeegsan karaa hadduu indhaha qabo, laakiin qofku hadduu indho beelo wuxuu u baahanaya mar walba ruux labaadoo caawiya. Dhegeeluhu isagaa iswadi kara, haddii urtu kaa tagto waad iswadi kartaa, hadduu dhadhanku kaa tago waad iswadi kartaa, dadka lagaa dhex saari maayo. Laakiin haddaad dhaayaha iyo indhaha beesho, mar walba waxaad mashquulinaysaa ruux labaad, ama ha kula dhasho, ama aad dhashid, ama aad baridid, ama aad kiraysatidba, waa xubinta ugu qaalisan inta wejiga ku taala marka maskaxda gudaha laga reebo. Marka xubintaasi xubin lagu safaadi karo, ama dawooyin aan la hubin oo dhakhtar kuu qorin lagu shubi karo, ama dixiriyaal laga soo leefi karo, runtii ma ahan, waa xubin qaaliya oo ilaahay inagu galladay subxaanahu wa tacaala in lagu cayaaraana ay mamnuuc tahay. Marka diktoorka waxaan caawa insha allahu inooga waramayaa waxyaalaha indhaha waxyeela, ama nuurkooda hoos u dhima, ama haddii alla yidhaahdo indhabeelkaba keena, inuu aqoon guud inuu inaga siiyo baynu ka rabnaa insha allahu tacaala. Ilaahayna cilmi naafica oo ilaa iyo qiyaamaha la intifsacsado ilaahay carabkiisa ha ku beego. Marka waxaynu ka dhageysan doonaa diktoorka khayr allaha siiye aqoontiisa guunka ah ee da'da weyn ee uu khibradda u leeyahay, inuu bal haddii alla ka dhigo uu waxynooga sheego. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم وفقنا لما تحب وترضى آمين رب العالمين إلهي عافات بوحو كامل هين ودسية نور يا أرغونا سنه إلهي ودسية إندو وحويان حبناها أقول قال سمرك الله إيغو dareemayaasha aanu leenahay halka ay ku yaalaan iyo qaabka u shaqeeyaanna waa qaab qofku aada ula yaabaya xaqiiq ahaan. Indhaheena markaad aragto xajmigoodu ma weyna, aada buu yar yahay, qafas bay ku jiraan. Xagga sare laf baa ka xigta, xagga hoosena laf baa ka xigta, dhinacaan laf baa ka xigta, dhinacaan laf kale ka xigta, xagga dambena laf baa ka xigta, jiho walba laf baa ka xigta, ilaa jihadan soo qofku wax ka arkaya mooye. Jihadaana dahaadh baa saaran oo baalka marra furmaya marra xidhmaya ayaa saaran oo ilaah ugu talagalay. Ilbiriqsiga baalka xirmaya furmaya shaqo badan buu qabtaa, indhaha ayuu qalleelka ka ilaaliyaa. Qofku waxa la yidhi maalintii 16,000 oo jeer ayuu ilbiriqsadaa, 16,000 oo jeer, ama dadka soo joodkoodu badan yahay 20,000 oo jeer baa way gaadhaanba. Qof haddaana duhurka seexan oo kale 20,000 oo jeer bay gaadhaysa ilbiriqsi gaariya. Ilaahay indhaheena wuxuu ugu talagalay ilmo dufan leh oo borotiin leh oo isha iyo baalka kale aalanaysa. Ilmadaasi way dhammaataa marka salaas wax soo kacdo oo labada taagan tahay way yaraanaysaa. Waliba dadka indhaha ka shaqeeya, dadku way kala duwan, qaarna xoogga ka shaqeeyaan wastaadada iyo maad najaarka iyo ragga muruqmaalka indhaha jirka ka shaqeeyaan. Laakiin ardayda, dadka wax akhriya, dadka ka shaqeynaya waxa ahaan yaramaan mechanicalka ah, indhaha aada ugu baahan. Waxa weeyaan haddii labada duhurnimo la gaadho, indhaha ilmadii dufanka lahayd ee brotiinka lahayd ee nafaqada lahayd ee xale la soo saaray way yaraanaysaa. Weliba dhallinyarada hadda xafiisyada ka shaqeysa, kombyuutarada ku shaqeeya ayaa ugu sii daran, maalinta dhan kombyuutar ku eegayaa. Marka waxba laga yaaba isagoo intaan 12 la gaarinba 11 inay ka dhammaatama ayaa dhaca karta. Marka maxaa imanaya wax la yidhaahdo jafaaf, dry eye. Jafaafku waa waxa ugu badan ee dadku noogu yimaadaan dhakhaatiirta indhaha. Sababta loogu tago ugu badan waxa weeye indha qallayl dadkii ay ka cabanayaan. Marka
تعلمت الإسلام كحين نوت المام يسا قف كدور كينو سحده قيلوا فإن شهدان لا يقيل هذا دور كيس حتو جفاف كافر بدن وات كا مارتي مجن جلسايو أنت تهردو ساعدة تهردو أيا المدي دفن كره لصو صاريا عنده إنه أنت هردان بصو صار المدي دفن كره بروتين كله مركا أذكو مرلبات لغوصو صار المدي بروتين كله دفن كله أيشي بال كله أنا لسه إذا عصر كيسوتو سا عصر إلا سقال كابين نمو وحتى فري وناق وحويا فل ويهين مارتي دفن كله بحنا وليهين بروتين كله بحنا وليهين اسمه حقيان اسمه دريميان وحي طبعاً كده بينه وحب العوان إيسا إنه يرادان المدي دفن كله دو إيران إيسا مركو حب العوان يقف كي إنه دريمو إنه قليل إنه أسكوك بغبته قليل هو دريمو إلمو هو دريمو المدى بضان إيمان إيسا وجواب مسكح دو كبحان إيسا مركو إنه قلالان مسكح دو أمر ببحان إيسا لابقى نجيرو هلقا كوية الله الله كرمال قلال ليراه دو ويوغو إلم عادية صوصار إلم عادية أي بيه بدن سودانية مركو قفكي بيه هم بدن ويدي بيان إنه يسنو قلاليهن مركو قلال كباحو كياني بيه بدن إنه هي مادان ألا داسوا ألا دو أغو بدن إددكو نخاتير تو أغو تغان وحنا دوي رسولك عليه السلام مركو نفري دور كينينا سيحانو هبين كينا نغر رابينا سو جيدو حليل الدنب عشو حكا دمي اللي سو جيدو نغر رابينا مركو السنة مارتي عافات كأنها قيوب من كغيب قاضنية سنة كلي قفك الرائعة وحويا عافات كي سينده وحوين أي رنتي أي كتر إيسا تاسوا قضب أنا قضبا دوني وحوين أنك هالله وحيا بها أقوبا يددكو نخاتر تقوي مادان أن عذر كأهين أما اللي قهر تيكر مركا إن قليل كاسي وحكينا إنه مركا قلالان وحكينا إن ديه مركا هوري إشي بالكي ما داون اللي لحي تمكنو جربي سحوقيان وحوويان انت المدى الدفن كلي بروتين كلي اي جرتو اسمه دريميان واللوبركنت تاسا ورد حيسي اسمه تابانيان اسمه دريميان اما مركا ما تو اسحوقيان مركا اسحوقان نبري ربا سمي اسمي قفكي سحرب دم بو دريميا ان ديبا عصانيا ميدو كدو اسبدليا فنان با مركا دمو كسو بحيا ميليه نبرا دي يرى يكسو باسمين جينس دار راعيا فنان با كسو بحيا بالاش كسب بحيان إن جروح نحن قنا جروح عاد وعص ينقنا يا مركا قفقي وحكوب بالعبنا يا سمركا وحأرجيس إنه هو صدقه مارت ودريمو كورني سقيب تنبدو مارت مهم كا وده دل دل عضي على جي عبا مركا ومشكلة أنجري جرين بريجو هرة وهاد سكر ولاي وحنا سكر دي وحويان استعمال كبدنا شاشة ده يو qaabkii hurdada loo saxanayo isbedeshay oo qofkii laga yaabo habeenkii inuu xil dambe gaaro 12ka kooda uu gaaro duurkiina aanu saxano kale marka dhalinyarada aad waxaan ula talinayaa waxa weeyaan in dhaqanka la iska bedelo oo qofka habeenkii inuu xil hore u saxdo duurkiina hadaanu shaqeyno oo firaaq leeyahay inuu saxdo saacad ama saacad ee bad wax weyn bay qofka maskaxdiisana taraysa indhihi sana taraysa waliba waxa la ogaaday qofka fahamkiisa markuu duurkiisa xaqdo korbu u kaca fahamkiisa gelin ka dambe korbu u kaca hadaan laakiin duurkiisa xanin fahamkiisa gelin ka dambe wuu hooseeyaa waxa la mid qofka duu barqada 12 kala jaalaysa loo saaxdo oo ku filan tahay nusaaca ku filan dadka qaar 10 daqiiqo ku filan laakiin waa in qofku time yar uu helaa oo kaga faa'iideysta qodob kale aan doonayaa ka hadlo waxa weeyaan mushaakilka ugu badan ee dadku noogu yimaadaan ah biyaha indhaha dilaa waa maqasheeno wax la indhaha biya ku furma biyaas indhaha way dilaan waa run biyaas way jiraan xagga dambe indhaha kaga jiraan ma soo baxaan laakiin marka biyaas bataan qofka xeelki dabka qaadayay ayay dilaan indheenu qaabku isma seen waxa weeyaan ايش هو حكر كانت سيده سو سيده الله يكرمك على قياستي قلوب يا واير اي مشين سماها ايش هو هو قلوبكي وايرك وحيده اوبتنف ليراهو او دبك قاده هلكا او دنبيسا وها كو جيره سنتر كارغا قفكه هدي هلكا بود لغا دفتو
هروكين دبليا هوايو سنتر كأرجع أيو سامينيا إلهي وحقوق لي سنتر كأرجع ما دام هديه قاعد نقف قانو وساكون دبليا ميل مهمة وهل كأكو بيجان قدر كذا مكو بيجان أو سيفود أنا حقوق لعكرين تبطن ولي باللفتون هل كأكو كأدرت أدب وقدرت هاي لفتين قدر كهل كأكو كأدرت هاي ماش هل هو كوب بيجان سنتر كأرجع لفتين أدب وقدرت هو حتى نقص وما جبته ما له عن كلامك الله يقعد إذا كأدرت وايو إله بهل كأكو إلى علنا يا سنتر كمهم كأ مركا إنه نحوش قيان سلير كاسكر وقلوب يواير يمشين إشي يحيد كي يو سنتر كي أرجع كيني بياه هالستاهي ما صوبه حنقول جود هذا بقى شوي لأنها بياه كدلي مركا ترى هذا إنها بياه كفرنا كدلي كامي يليه حقوله ولي جيب إنه يقوم المهم با ما يقوم يامبا هذا كانت بياه مركا بياه سوى بياه حقا دم كجرا إشي كجران حيد كدم بيد لها مركا بطان وحليهين عبرادلين كلا دون طبعا شاني طبعا لباتن إلا أفر لاتن وعادي هذا أفر لاتن كرد أفان صدق مركا قانا قفكو مدريميو لكن حيد كو دماريا وداوغميا شاني صدق هدي قانا مدريميو حيد كو داوغميا أفرت هدي قانا مدريميو حيد كو داوغميا قفكو مركا سنضف ربضان مركا براشر كاسي وجرو مركا دم حيد كو دماريا qofkii wax dareemaya xogay argis inuu hoos u dhacay dhaqtarku u imanaya wax leeyahay muraayad halay qoro waa la eegaya wax leeynaa waa wadhinteen ba 1900 way dhinteen shan ma kuuno marka biyahaasi waa biya aan la ogaan karin anigu ma ogaan karin aan qabeen kale in la eego mooye oo dhaqtar eego mooyo ogaan karo qof ogaan karana ma jiro ilaa dhaqtar uu jeegareeyo eego oo biyaha cabiro oo xididada baaro wali waxaad ka marka la eego ayaa laga ogaanayaa marka taa waxaan kula tan lahaa dadka waaweyn qofka duu 4 ma gaaro inuu iska jeegareeyo oo sanadkii ama 2 sanaba hal mar la eego si loo hubiyo biyahaas inay ku soo socdaan kale dhaqtarkaana ku sheegi karo ku oran kara waxa weeyaan sanadkii dibad u baahantahay in lagu celiyo lagu baaro 6 bilood kadib 2 sano kadib 10 sano kadib dadka qaar baa leeyahay adigu naagu suuxayna waxa uu baahnaadba marka jeekin ka yaalna moogaan in waayo wax noo imaada maalin walba maanta ugu dambeysay hada galabta ugu dambeysay wax noo imaada dad iska wanaagsan oo xoogooda xooga laakiin indhahooda ay dhinteen weli waxa weligay indhaha ma xanuunan laakiin xanuunka sadan sano hayay inta badan biyo marka indhaha ku furmayaan habeen iyo maalin kuma dilaan araga laakiin soo jeetaan 10 sano 20 sano 30 sano iyo soo jiraan marka qofku wax laga yaabo 30 sano kadib inay natiraan markuu ku yimaado wax kale waligaa indhaha waxba kama dareemin wana xooga oo 60 jir ama 100 jir macdalka waxa arkaa dhalinyar xataa mararka qaar kuu arkaa dhalinyar yar yar oo xooga maanta inaan qalayno dhalinyar aha 30 jir buu aha laba indhood biya kaga furan 59 way dileen labadaba marka biyahaas waa waxa ugu khatarsan ee runtii dadkii de maartay qofku iska socdo aan waxba dareemin la leeyahay waa biya ka dilay marka horta biyaha la iska jeegareeyo goobaha maartay qofku inuu maartay sanadkii hal mar ama labada sano mar tago is jeegareeyo waa muhiim jidan arkaas waa inuu waa qaali inay meel cilaa ee kaaga baabaan waa laga wanaagsan yahay marka biyaha laga hadlayo aan ka hadlayno waxa weeyaan waa biya khatarta ah ee xagga dambe ku jira ee aan soo bixin biya labaad baa jira oo soo yara taabto ah biyahan indhaha ka imanaya biyahan markay badan yihiin waxay ka yimaadaan qanjidhaha halka ku yaala halka wax ku yaala laba qanjid oo la yiraahdo lacrimal galan waa kuwa qofka markuu ooyo biyaha badan soo daayo wayaan iyagu biyahoodu waxa weeye biyo aan dufan lahayn protein lahayn biyo caadi ah marka shaqadii la doonayay ee ahayd in ishii baal kala kale aalay ma kale aalnayaan laakiinse way maartay way qoysho qoynayaan qofka laga yaabe inay dhibaanbo mar walba ka tirayo iska masaxayo oo tiro maana marka maxay ku imanayaan kuwaasi marka ku dufan kala la waayo ayaa kuwa la soo deenayaan igu dhibaato ma laha haduu qofku hurdo fiican seexdo way iska baabayaan kuwaas ama isticmaalka indhaha shaashadaha faraha badan iska yareeyo kuwaas inta badan inta lama arko laakiin mushkiladoodu waxa weeyaan
waa wax ugu badan ee dadku ay ka cabanayaan biyaas wali qofku markuu weynaado biyaas way yara bataan waxa laga soo daayaa lag rimal galaan indhaha meedan $2 ku yaal ay galaan marka laba qoloba biyaas aad bay u bataan ilmo markuu yar yahay daloolkii $2 ilmadu galeysa ayaa cidid ah marka markay ilmadu yara badato daloolkii was yara ma galayaan qayb galeysa qaybna soo daadanaysa marka ilmo yar oo indhaha ka ilmeynaya wax dhibaato ama laha daloolkiis baa cidiriya markuu soo koro oo daa soo weynaato daloolku la weynaanayaa oo furmaya caadi u gali doonta ilmadii laakiin hooyooyin far badan qaar baa ka soo safra laascaanood ama miyiga fog ka yimaada ilmahan indhihiisa ilmeynaya kaliya uga yimaada marka qaraabadii hal ogeysiiyo ilmo kaliya hadday tahay dhibaato ma laha haddaan xafasha lahayn oo casaan lahayn oona cuncun lahayn waxa weeyaan ilmadii halkaa laga soo saaray indhaha meydhaysay meelahay gelaysay unbaa cidhiidh ah marka ilmo markuu soo koroba caada soo noqonaya markuu soo koro wax laga yaa sanad laba sano markuu gaadho toobadii oo furmaysa caada u gelaysa marka uma baahna in loo safrana uma baahna maaragtay annaga waxaan filayaa malaa maanta dadka noo yimaada 130 hooyooyin bay u badan yihiin ka cabanaya keliya ilmahaygu indhihiisa ayaa ilmeynaya marka ilmadaasi wax dhibaato ama laha marka saddex nooc oo biyaan sheegnay indhaha gala mid waxa weeyaan waa biyo khatarta ah ee rabaan la iska baadho xagga dambe ku jira kuwaas waa khatar weeyaan kuwan waxa weeye kuwan dufan kale ee borotiin kale ee qofka u wanaagsan ee ilaalinaya oo iyo waxa soo saara xiribaheenna gudahooda laga soo saarayo maartay qanjidha yaryaro yaa soo saara halkaa ku jira qanjidhaha soo saara iyagu waa faa'iido badan bay leeyihiin kuwa saddexaadna waxa weeyaan kuwa halkaa laga soo saaraya maartay iyagu qudhooda waxay ka qayb qaadanayaan meydhista indhaha marka dabeysha iyo siigada iyo saxrada ay ku dhacaan meydhistaas ka qayb qaadanayaan qodobkii sheekhu sheegayey yaan rabaa halkaan wax ka idhaahdo isha haddii saxar yar ku dhaco ooda arkayna saxar aad u yar horta ma xamili karto haddayse dhacdo inay saxaradan aadka usii yarire maaragtay dabeysha iskala socde marka daaqada la furo aad arkaysa inay saas ka socdaan kuwaas indhahayna way galaan laakiin waa la ururiyaa biyahaasay raacaan biyahaasaa maydha biyaha kor ka imanaya ayaa maydha halkaas ku waran qof warka wax laa markuu saa yidhaahdo inuu xafasheer meelaha ka dareemo xafashada yara dareemaysa waxa weeyaan waa saxaradii yaryaraa ee ilmada soo raacay indhaha ku dhacay oo halkaa soo ururaya waayo waxay indhuhu doonayaan inay halkaa ka saaraan tuubooyinka laga saarayo ilmada inay raacaan laakiin maadaama yari waaweyn yihiin ma raaci karaan tuubadii halkaas ku hakanayaan marka subaxii waxa qofku wax laga yaabaa inuu meelaha subaxa ka dareemo wax yaroo adag waa xafasho yaroo kale ah waa saxaradii shalay galay maaragtay oo meesha ku ururay ama qofku maalintii markuu shaqaynayo kale uu suuqa marayo dabeel badan ku dhacaysa abaar duurid marka la joogo wax dareemo meelaha inay cadcadaan yar ka soo fuulo yaa laga yaabaa marka waa saxarada yaryar aan maaragtay ilmaaragtadaya oo aan qofku waxba yeelin laakiin wax intaa ka weyn oo ishu qaadi karta maba jirtaba dhibcahan indhaha lagu dhibciyo laba dhibcood ishu ma qaado dhibc keliya qaadaa hal dhibc keliya markaan saa ugu dhibciyo hal dhibc waa ku dhacaysa mid labaad ma qaadaysa tay labaad soo daadanaysaa marka meelay wax ka galaanba ishu ma laha dad badan arkaysa waxay kuleeyihiin ciid bay iga buuxsantayo waxba laga geliyo waxa laga shubo xagga dambey maaragtay iga jiraan marka isha meel wax intaad arkayso meel ka hooseysa wax ka galaan maba jirta beesha xag markaad eegto halka ku egtahay xag markaad halkaas ku egtahay koora waa adiga arka koona waa adiga arka marka meel ay wax ku dhuuman karaan maba jirtaba baalka maartay yaan ku dhuuman karin oo qof markiiba dareemayaayo isha uu marmarayaayo waxaanu dareemayaa taasina waxa weeyaan biyaha iyo arrimaha ku saabsan qodobka kaleen rabo inaan ka hadlo waxa weeyaan isticmaalka shaashadaha faraha badan ee nagu soo kordhay sanadahan dambe shaashadaha la isticmaalo waxa u badan mobaylka TV-ga tabletka bahalkan balbalaadhan ama iPad-ka la yidhaahdo iyo kombyuutarada dhammaantood waxay leeyihiin cillado isku dhowdhow oo fara badan waxa la yidhaahdo computer fishing syndrome xanuunka laga qaaday isticmaalka fara badan ee kombyuutarka cilladda koowaad waxa weeyaan qofku waa anaga inay wuxuu u baahan yahay inuu maalintii 16,000 oo jeer irbiriqsado
ساعدي كون جربة نغطان لكن مركو موبايل ايغيو اما كمبيوتر ايغيو اما تي في داوان ايو وحوو ايان وحيران اي البرقسي وحيبو آدو حسين ايا وكودا قاقيا مركا اقايبي وحوو اي لحظن كان دقيقة مركا اقايبي سكون محان قولي سا دقيقة دي واحد ربيع قياستي ان اي نغطو الله مستعان يا محروح ما كونوا قريبين لحظة قريب ها محروح ساعة ها لحظة تبنجر معنا الدقيقة دي وين برمنت لحظة تبنجر بالفين نقاط لكن واحد يا قفك فايف سدح أفر دقيقة إنه أنا سكوا قوامبا ساس ومعنى مركا تاسو حكيني ساعة إنه هنا قلالان أو جفاف كأن هذا كهد لي إنه سودك تقول وهل قفكو بنا سدس ساعة أو ثمان ساعة لو قفكو إن أنا إنه مركا عادي أنا دريمين مركا إنه رخصو دريمو أيا لقيا هبا تاسو قلب قلال كاب بدنا حكيني يا مركا إنه أنا قيبتها مدو دل دلاحان إنه إنفلاميشن يشان إنه عصام فربض يشان إنه مركا دمو مارت حنون بدنا يكينان قضو كالباد مهم كا استعمال الشاشة هبينك وكانوا حويان وهرد الآن دد بدن واحد جد ليرة وهبينك إنترنت كأدو استعماله قفكو مركو أدو استعماله إنترنت كهبينك هردو وكت جيسا وحنو يوم دد ليرة تراها أنا وهبينك مو بس يحنا ما وبرجع سحنا أفرتان سحنا أما سدحتان سحنا أما لوضان سحنا وجوكتان هرد الآن تاسع مركو حكي إنت اللح يتمن عذر وهذا اللي سكون رخصين هاي لحد تماك إني هرد الآن تقيب كتاعي مركي يرى توقفك إنه هردي سيرى تو قفكو على ستين ساعة هردو بعدين يهبينك يمانتي مركي اللي سكون دارو لح ساعة إلا تدوس ساعة بينك يا يساعد مانتي مارتي وسدوه ناس قفكو حدو حتى تدوس ساعة حدوها لو أسمع معقول لكن قفكو مركو ساعة حدوها بينك لبي تماك يوحي كذا بعدين هردي سأديت بيران إنسان حنونا ذاك مركا لقى قاعدة هرد الآن تحوجوها الرئية معانك حكم ده وحكم ده ديكركا وحكم ده ماذا حنون كفراء بدل الجوكت ده ضد بدن أيها وحكا عبان أيها ماذا حنون الجوكت ده ماذا حنون كو ده هردو ناسا هيلان وسكا بابا أيها وحكم ده عند حنون كان عنك الله إنه إنه قلال أيها وحكم ده نيرفه وحكم ده والده وحوالي هرد الآن تحكي انت والبك انت وحكم هذا موت القفلها واحد التجابي ننتهينا ستجابي يروح التجابين يا بل أنت هرد الآن نوران كرام مركا كافيه بدم بعبا خمر بعبا وصول جيدا كوي تما عشا أي كنا تين قف كدانو سحنين وقف كأقوب بدنا وصول جيد همين يمالون بصول جيد قف كاسال هاي كوي تو عشا يكوي تهمين أنا دقيقة سحن مركا دمنا قلنا تين مركا موت القفلها نوير كنتا وحكى لك أنت هرد الآن تو ودحنوك لك أنت دفاع قفكو أذ به صودعه دفاع قفكو عدلك الدفاعي إسناد به صودعه أرمها صرنا وحكينا هرد الآن ت هرد الآن ترى وحكينا استعمالك بدن إيش عشان ده الاستعمالي وحكى له هبين كي مرك اللي هو استعماله إيش عشان ده ميل مدو وح وحكى صباحه وحلي بلو لايت بلو لايت كاس وحويان شبكة الدنبة أيوة دعوة أو شعاع كفراء مركا عارك هالصون نقطة نقطة صون نقطة نقطة حويان دعوة بالجار مركا الدنبة أما حلقة قبل كريم مركا قاركو أوقف حلقة أساس عارك إيش إنه أما كون دبة له أما كون تجربة وحكى لك هم إذا استعمالك بدنا شاشة ده عروت يرير هدي لوسي دايو أرجو دفق أذ بهوس كلها ووقت إنه حويان قفكو حلي عارك فق يارك دو المها ير مركو سوكريو ولو لحظة سنة أقوى رسام توقف سنة أقوى رئيسة هدو آس شاشة هو استعمال إيجده ويجيو أرجي دوايا قو حوجي سنة يا لكيف جاب الله ميا مرك المها سوكو قصبران يا إنه مرايد قاتو مرايد الآن تينا أنا صبور دي حكاركن وح أقوى بدن مرك كينا إن أرجع مالت فوق ويرادو واستعمال كبدن أي شاشة ده عالم ك وحنكم إنها ودمو دوقف عن ايه ما رأيتي وقلناها في عمان نعكم منها لأنه حوياً وحلا قياس أفريقيا ددك مرايدها قاتها وبغولك بالتوان كليا هلك يوروب
يا مريكان بقولك وتدواتا يا قاتان أما اللحدن عندو جينانا بقولك وشاني سديتن يكا قاتان مركا قيب بضان وحكامي ده المهم مركو يريها استعمالك بضان اي بادة حد يصوب بضان تيرونتي واركي سايو أنو اسكولة دان اسكرين بانكو سمينا اسكولة دادت كالدان عروتي دكتان بقولك وصدن بقولك وشاني صدن اي مرايضة قاتا أما أباها اي مرايضة قاتان ومركا تيم كلو ديرو وحي سو ساران بقولك أرديبا صدن شاني صدن يكا سو ساران أباها مرايضة أما قاتا ومركا أما اسكولة الدولة دادان يرتو دقاتو بقولك وشان بقولك وطدو يالا سو ساران مركا تام حاكين ايا عروتان دادكتان اي دالين آد بحا أغو بدان استعمالك بدان استعمالين تي في موبايل كي شاشة ديه كلا اي بار كي جيم كي مركا عروتان تاو عنكو تالي لها ان لغا جوجيو او لو اغلانين ان استعمالان او روكا نخاتير تا عروتا اي مرايكو سنة دول با انتاسو دقنيرو بكو سو سارا ولي عروتا يرح لغا الاليو مارتي استعمالك شاشة ديها ويالو دوين مركا ان اد لوغا الاليو ويوم هي ايام هيما المهز كعيارة وقت فراغة دولي هاي عيارة هجم عصده لكن وحنا نضل فرديو نبات بدن اي قارسين كرتا قضو كلام قال لي وحوه ايان سنة هان دنبو حصوبتي حنوك اللي راها معانك اما مارتي سنكورتا حنوكا سوحو كينا نبات فر بدن وحق عندها هديو قفكو آنو اسكو كنترولين معانكو حكومة قدرة مارتي رنتي فرق بدن يعنتظ بدن يسعود لانتو اي قيب كيهين واتو مارك مالتو قدم اسكال دي دكتور حسين حوق هدي مركو كنترول كاقو آنو في عنين وحلقي عبا انا حنو كار كدري من معاهم كار بدن مكانو لكن كنترول كاقو آنو في عنين طبان سنو شاني طبان سنو كدب انها حق دم ديك با كفر ميا حيدي دم با دي كفر ميا قفكو انها بيلا لغي عبا inkastoo alxamdulillah haddii wax laga qabto oo irbado maartay wax laga qabto la keenay iyo laysarro wax laga qaban karo laakiin wax kasto wax ka horeeyo koortagan qofka dumacan leeyahay inuu aad u kontrolo sonkortiisa oo u dhaqaatirta la xiriiro marba isku dayna sonkortiisa ay xaq hoose jirta ayaa muhiim ah wax kale muhiim ah oo macaan keenay wax weeyaan qofka adamadiisa dhiiga ka xirma marka in la gooyo laga yaabo adankiiba inuu gangreen ku dhaco oo dhinto oo saa lagu gooyo ama kaliyuhu inay shaqada joojiyaan oo qofka la yiraahdo kaliyuhu fariisteen dialysis joogto ah in la meeray u baahayn kaliyuhu intuu nool yahayba inta kaliya looga galinayo marka waxaas oo dhan wax laga hortagi karaa waxa weeyaan qofku inuu macaanka kontrolo aad u kontrolo runtii inaasan ku soo gabagabeynayaa هدي واحد سؤال جرا إن شاء الله سؤالها ودين دونا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جزاه الله خيرا وحبذا بذا بعد نوفا إذا سي إلى هاي عمرك هكو بركيو عقلك الله هكو بركيو سؤال بذا ومعقول أيا هل كان يهري الله وحنا ندري ويا سدا أودناين إنسان هو ربحين تو دكتور كوي نسيني هل كان دقيستي هرفدي وحوري دكتور baridu indhaha miyey wuxu tartaa waa su'aasha koowaad su'aasha labaad waqtiga duhurkii galmadu indhaha miyey hoos u dhigtaa wax miyey yeeshaa aragtida bismillaahir rahmaanir rahiim arto waxa jira waxyaab badan oo aan scientifically loo go'aaminin ama aan cilmi baaris ku filan lagu sameyn cilmiga iyo hadalkana way kala duwan yihiin laakiin oo cilmi baarista marka la sameeyo waxay facts la arko walaa intaas qof waxa lagu tijaabiyay for example boqol qof barito joogto oo isticmaalay boqol lama isticmaalin indhahoodii baa la baaray marka hore waa la sii baaray marka dambe waa la baaray farqiga intaa la yaa u dhaxeeyay marka la yiraahdo baa la oran karaa barido waxba yeeshaa ama yeesho laakiin sida caadiga ah waxa weeyaan baridu dewa dufan weeyaan dufan caadi weeyaan marka wax ay si gaar ah u yeelayso bal dufanku u fiican yahay indhaha aad ugu wanaagsan yahay vitamin A ga indhaha vitaminada ugu muhiimsan ay ku shaqeeyaan vitamin A ga
فيتامين اي غاس waxaa laga helaa dufanka hilibka beerka iyo karootka yaa ugu badan marka dufanku wax weyn ma yeelo indhaha wuu wanaagsan yahay bal waqtiga abaaraha marka la joogo waxa weey dadka indhaha nabar badan ba kaga sameysma oo reenmigo kale waqtiga abaarta aad bay iyagoo indhaha nabar badan kaga sameysmeen oo qaar way wuu indha beelaanba ayaa yimaada marka dufanku indhaha aad buu anfacaa wuu wanaagsan yahay waxa ma yeelo inkastoo dad badan ay ka qaliyaano dhakhaatiirtu qaar arrimaha isbedelayaan berigii hore waxa weey dhakhaatiirtu waxa loodhan jiray dufanka iyo hilibka iyo khatartooda aad baa looga sheegay laakiin marar dan waxa la ogaaday in khatartan badan la sheegayo aanay wax weyn ka jirin yaa la ogaaday cholesterolshan badan xataa laga sheekeynayo inay wax weyn ka jirin dadka dad badan baa hilibka kaga caaganaado yiri cholesterol baan qabaa hilib ma dhawaanay laakiin hilibka geelo kale cholesterol ma laha laakiin waa xaqiiqa ah hilibku inuu yahay sayid dacaam cuntada ugu wanaagsan ugu faa'iidada badan ugu nafaqada badan jirkeenna marka indhaha barida horta waxma yeesho tan kale galmadu dee qudheeda looma hayo wax daliila inay indhaha waxyeelayso maarta dadku ma iska yahay wax daliil looma hayo jazaahu llahu khayran dhegeystahan wuxuu ina weydiiyey biyaha gadaasha ku furnaa xidiidada dila maxaa ka dawaa ama maxaa sababa biyaha xagga dambe gale khatarta ah horta waa wax iska yimaada waxaa la yidhaahaa laba nooc bay u kala baxaan nooc waxa weeyaan waa open angle glaucoma la yidhaahayo sababta keenta lama yaqaan laakiin waxaa jira waxa la yidhaahaa familiarity familiga waxaa laga yaabaa in dad ka mid a dhowr qof lagu arko aabihii baa lagu arkayaa caruurtii laba ka mid a lagu arkayaa waxa weeyaan ilmuhu awow qofkii uu maaragtay awowga habaa lagu soo arkayaa marka familiarity jirta ama waxa laga yaabaa aabu hadduu ina beelo caruurtiisa kalabadh ama inka badan inayanu biyihii laga helo ama hooyada ina beelaysa caruurtiina kalabadh in laga helaa laga yaabaa marka waa wax familiarity ah marka qofka aabihii ama abtigii ama adeerkii ama eedadii ay biyaha lagu sheegay isaga waa riski factor buu leeyaho waa inuu la xidhiidhaa dhakhaatiirta sanadkii mar jeekin sameeya waa dadka ay ku badan tahay ama laakiin sababta rasmiga ee keentay ilaa hadda lama yaqaano way jiraan nooc baa jira secondary glaucoma la yidhaahdo oo sababa keento tusaalahaan nabar xoog leh kugu dhaco kale nabarka xoogga leh meelihii biyuhu mareen buu xidhayaa ama dhiig ku furayaa dhiiggii baa meelihii xidhaya glaucoma imanaya oo biyuhi baa kacaya aada u badanaya taa secondary glaucoma la yidhaahaa iyadu weyna sida tan isma qarisee xanuun badan badan bay keentaa markiiba degdeg ba wax looga qabtaa inta badan laakiin kan aan isqarinaya dhuumanaya inta badan waxa la yidhahaa tuugga aragga xada tuugga maadaa soo jeeda ku xadaya adoo ogeyn buu ku xadaya marka tuugga aragga xada kaa lama yaqaana sababta rasmiga ah ee keenta lama garanayo sidee loo daweeyaa waxaa loo daweeyaa bresharkaas in hoos loo dhigo for example waxaan idhi cabir buu leeyahy lagu xisaabtama cabirkaas waxa weeyaan afar laata hadduu kor dhaafo qofka biyaha ku furmay hadduu ka hooseeyo biyuhiis waa caadi hadday biyuhu ku furmaan waa in cabirkaa la dejiyaa sidee laatan buu tegey dawayn baa la siinayaa xabadda baa la siinaya dhibic baa la siinayaa hadday ku filaato soo dejiso taasu wadaya haddii xabaddaas waxtar weydo labaa laga dhigayaa haddii waxtar weydo saddex baa laga dhigayaa haddii waxtar weydo qalliin baa loo sameeya biyaha baa laga xadhiyaa ama dadka miyiga ka yimaada dawooyinkan waa dawo qaaliya dawooyinkan biyaha loo isticmaalaa way ka qaalisan yihin dawooyin kale $12 $15 ayay noqon karaan marka maadaama qofkii aan awoodi karin inuu joogto u qaato qofka waa laga xidhaaba waxa laa laba bilood dawada soo qaado marka biyuhu kaa yaraadaan soo noqo waa laga xidhiyaa marka waa laga xidhaa halkaas isku daayeen maata waan garanay su-aal muhiima wuxuu ku leeyahay dadka waaweyn indhihii oon xanuunayn hadday ilmaynayaan haddana arrintaa haddii caruurtii la yidhi cudur ma aha qof weyn oo haddana ilma ka daadanaysa indhihiina xanuun aan dareemaynin arrinkaa maxaa lagu macnayn karaa jazakallahu khayr qofku markuu weynaado laba arrimood baa isugu darsamaa waxay ilmadii la soo saarayay way badanaysaa daloolladii ilmadu galayseena way soo dhaadheeraanayaan islaamaha inta badan laba naas baa halka ku yaala yidhahaan laba naas waa tuubooyinka ilmadu gasho marka hore
jirkii la sameeyay yihiin marka dalalka korba soo dheeraadaan marka labada dalal marka ilmadu galeyso afkay saas u saaraan markaas ilmadii nuugaan inta u dhaxeysay nuugayaan inta marka soo ilbirqsato inta ay u dhaxeysay labada dalal ay nuugayaan marka qofku horku weeraado dhawr hawl baan kara ee baaladii waxa sheer dhaaf kara maartay labadii dalal ayaa sheer dhaaf kara inta soo dheeraadaan ee waxa dhaca karto kale markay soo dheeraadeen debi way ka hooseeyaan maartay inay bi maartay isaga ka soo dheeraan ay ka soo kormaraya marka adigu culad wax weeyaan dalaladeena sidii la doonayay drainage kuma sameeyaan oo biyo ma qaadayaan biyo la soo saaro way badanayaan laakiin wax dhibaato ama laha qofka wax loo qoraa dawooyinkan ilmada yareeya maartay ee dufankana indhaha ku badiya kuwaas loo qoraa kuwaas qaata kuwaas ka galan daada oo joogta ah laba dhageysta oo laba su'aalood oo isu dhow ina weydiiyay waxay leeyihiin muraayada digriiga indhaha loo qoro ma soo celin kartaa digriiga indhaha waxaase kaga maarmo muraayada ma jirtaa waa laba su'aalood isbarkan in muraayadii laga maarmi karo iyo haddii muraayadii la isticmaalo inay soo celin karto aragii horta aragu waa laba nooc araga fog iyo araga dhow araga fog wuxuu ka lumaa qof kastuu ka lumi karaa laakiin dhallinyarada ayaa u badan intuu ka lumo qofku intuu dhallinyaro yahay waxa laga aragiis foga inuu boqolkiiba soddon noqdo afartan noqdo konton noqdo ujeeddadu sababta keenteena waxa weeyaan indhihiisa waaweyn inta badan waxa weeyaan qofka muraayad fogaana qaadanaya mar waxay noqotaa blas marna minus markay minuska tahay waxa weye qofka indhihiisa waaweyn oo iftiinkii la rabay inuu shabakada gaadho ma gaadhayo ishiisa ka weyn meel wuxuu ku dhammaanayaa muraayaddana marka maxay qabanaysaa iftiinka bay tuureysaa oo shabakada gaadhsiinaysaa qofkii arkays boqolkiiba soddonka ahaa ayaa boqol boqol tegaya ama marka qaarkood waxaad arkaysaa qof arkays boqolkiiba shan keliya yahay oon wejiga qofka arkaynin marka soo hor fadhiyo laakiin marku wuxuu dho iftiinkii wuxuu gaadhayay halkii loogu talagalay boqol boqol buu tegaya marka qofkaas waxaa lagula taliyaa muraayadda inuu mar walba xidhnaado oonu dhigin waayo muraayaddaas arkaysa haysaba hadduu dhigo wuu khasbayaa indhihii khasabka uu khasbayo indha xanuun madax xanuun mirgii xanuun baa imanaya marka waxa muhiima qofka haddii muraayadda loo qoro oo daadiisuna yar tahay weliba hadduu caruur yahay aad buu ugu khasban yahay laanna waxa weeyaan ilmuhu markuu yar yahay ee shan jir lix jir yahay ayaa maskaxdiisu qaybta aragi oo kortaa haddii marka isagoo u baahnaa muraayad in loo qoro aan muraayadda qaadanin qaybta araga ma korayso qofkuna indhihiisu waxay noqonayaan lazy eye waa la baaray indhihii caafaadkooda boqolkii boqol laakiin arag ma laha maxaa keenaya ishii baa lazy eye noqotay ama indhihii baa lazy eye noqdo markay kori lahaayeen yaana korin marka waxa muhiima caruurtu intay yaryihiin haddii muraayad loo qoro muraayadda waa inay qaataan hadduu ilmahaasu qaadan waayo muraayadda hadhow markuu weynaado muraayadda waxma tarayso waayo sentarkii aragga keeni lahaa ayaan korinba oo halkii la rabay aan gaarin aan gaarin meeshii loogu talagalay qodobka laad waxa weeyaan qofku wuxuu hadduu afartan kar yahay muraayad akhri taas waxa weeyaan aragga fog ee minuska ah waxa jirta arag indhahooda yaryar yihiin aad yaryihiin dadkaas waxaa loo qoraa muraayad blasa oo aragga fog ah aragga dhowna markuu afartan gaaro qofku wuxuu u baahanayaa muraayad akhriska u baahanayaa inta badan boqolkiiba sagaashan dadku uma baahdaan aragga dhow ilaa afartan ka gaaraan afartan markuu gaarana qofka haddii aragiisa fog uu fiicnaa muraayad waa compulsory inuu qaato aada buu ugu baahanaya hadduu iska daayo wuu yeeli karaa laakiin wuu khasbayaa khasabkaasaa keenaya marka indha xanuun badan keenaya daal badan keenaya qofka waxaa laga yaabaa markuu laba beeg akhriyaabo inuu ku daalo markiiba laakiin hadduu muraayaddiisa xidhan lahaa muraayaddaas inay anfac lahayd oo u maartay muddo sii haysan lahaa waa soo dhadhowya waqtigiiyo wuxuu i weydiiyey dhagaystahani marawaxadda ayaa indhahayga dhibta maxaan yeelaa indheheenu waxay leeyihiin ilmo dufan leh oo brotiin leh marka dadku ay ku yar tahay waxa weeye in yar baa u hadhaysa for example intii bay ka qaadanaysa marawaxaddu ilmadii dufanka leh brotiinka lahayd ayay kaa kala yaraynaysaa haddaad ful tahayna waxba kuma yeelayso haddii mar kale ilmadu kugu yarayd dufan kale brotiin kale intaba kaa qaadanaysaa marka waxaad bilaabaysaa inaad maaragtay inaad isku qabqabato oo aad aada u dareento ayaa dareemaysaa marka
waxaan dadka kula talin lahaa inay hurdo wanaagsan seexdaan habeenkii. Qofka hadduu habeenkii hurdo wanaagsan seexdo, indhihiis intaad hurdo ilmada dufan kale ee borotiin kale biri ay ku shaqayn lahaayeen ayay soo saareen indhahaagii. Waan gartay wiil baa wuxuu leeyahay markaan caruurta ahaa waxaan ku cayaari jiray cadceedda oon marba fiirfiirin jiray aragtidaydii waxbay u dhintay. Maxaad igula talin lahayd iminka inaan yeelo? Su-aashiisa labaad waxaa jirta buu yidhi markaan hareeraha eegis idhaahdo hadh yar baa indhahayga la warwareegaya oo hor socsocda, halkaasi wax dhibaataa miyuu u leeyahay indhahayga? Qoraxda oo la eegaa indhaha wax weyn bay yeeshaa, weliba haddii qoraxda madoobaataa ugu daran. Markaan kale qofku isagaaban ku xamili karin inuu cabbaar eego ay wax ku yeeli karta shabakada, laakiin marka qoraxda madoobaato waxa weeyaan reys bay soo daysaa shabakada barta wax laga arka gubaya. Marka dor markii aad qofku saawiga sankiisa toor arkaysaa santarka halkaas ka gubaysaa, markaad ka soo jirto wax laga yaaba qof wejigiisi ma arkaysid, hareerahu qofku u arkayaa laakiin wejigi ma arkayo. Marka waa khatar weyn weeyaan qoraxdu hadday madoobaato in la eego, indha beel khatarna way keentaa oo qofku xataa akhriskiisii wax ma akhriyi karo, laan waxay meesha wax ka arkayay santarka wax kama arkayo, hareerahana qofka arkaya ee barti baa gubatay oo dalooshata weyba dalooshamaysaa reyskaasa daloolinaya. Marka waa khatar weyn qoraxda in markay madoobaato in la eego, qoraxdan kalena in la eego ma wanaagsana, ayaana dhibaato keeni kartaa. Waxa laga yaabaa de in la cabiraa noqonaysa waxa ka dhiman la eego, laakiin maaragtay dhib badan bay keentaa qoraxdu. Qodobka labaad muxuu ahaa? Halka waxaa jira waxa la yaha flies, indhaha xab baa ku dhex jira, xabka wuxuu sameeyaa waxyaaba duqsimoodo kuwa soconaya marar badan. Markaad meel cad eegto ama caanaha eegto oo kale ama aad warqad cad eegto waxaas dhibaato ma laha, mana baaba-aan, duuna uma baahna, waxna kuma yeelayaa mustaqbalka. Sheekh Maxamed wuxuu weydiinayaa dhanjafka, xanuunkan dhanjafka aynu dhahno dadka qaba had iyo jeer aragtidooda caad baa ka horeeya, maxaa sababa? Horta dhanjafku wuxuu ku yimaadaa xididada eeryada oo dhan, isha xididadeeda dhinacaasoo dhan xididadooda ayaa mar horta dhiiggu ka xidhmayaa. Markuu dhiiggii ka wada xidhmo araggii marka wuxuu noqonayaa arag heerheera, ilaan ishu dhiig bay ku shaqaystaa, araggii shucaab waxba ku furmaya, wax hilaacaad mooda ku furmaya, wac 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 wac, ama araggii hoos u dhacaya aad hoos ku dhacaya. Cabbaar markii dhiiggaas xidhnaado ayaa haddana xididadii hal mar bay furmayaan, xoog furmayaan, dhiig badan baa la soo deynayaa oo qofku madax xanuunkana ku badinaysa aada ugu badinaysa, laakiin markaa wixiiba ka ba'ayaan. Marka dhanjafku bilaabanayo calaamadiisa ugu horreeya waxaa ka mid ah in araguna uu saa wax u noqdo. Dadka qaarkood baaba aragu aada waxyaalo weyn dhanjafkaas gaarsiiya. Marka waa qayb ka mid a dhanjafka ya ka mid taha waxa weeyaan xididada xidhmaya. Marka hore su-aal kale oo dhageystooyna weydiiyey wuxuu leeyahay guurka faraha badan indhaha wax ma yeela? Guurka faraha badan dhallinyarnimo keenaa, marka indhahana qofka dhallinyaro ku noqdaa, jirko dhan dhallinyaro ku noqdaa, waxa weeyaan wax dhibaataana wa keeno insha allah. Runtii guurka horta waa sunnihii ambiyada weeye, waa sunnaha ambiyada guurka faraha badani. Haddii uu nolosha bini aadmiga ee muslimiinta dhib ku leeyahayna rasuulkaa ka digi lahaa. Laqad ja'akum rasuulun min anfusikum casiisun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Ambiyada qaarkood baa 70 dumara qabay, qaar baa 100 qabay, shareecadoodu u banaynaysa. Marka haddii guurka faraha badani uu dhibaato keenayo, mudankii ilaahay soo diray baa ummadda uga digi lahaa. Marka qof mudde haddaanu isagu mas-uuliyadda ka soo bixi karayn waa baab kale. Wa in khiftum an laa tacdiluu fawaaxidatan, inaad mid ku adkaysataa waa baab, laakiin haddii aad kartidaa leedahay. Su-aasha ugu dambaysa ee ay soo weydiiyeen waxa weeyaan, maya mid baa ka dambaysa xasaasiyadda ama indhaha xasaasiyadda ku dhaca inta badan maxaa keena, maxaase lagu daweeyaa? Ya waa iyadoon iyo labadaba isku xasaasiyaddu markii wada hadlayna. Bismillahi raxmaani raxiim. Xasaasiyadu waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu badane dadku aada u dareemaan. Waxaa laga yaabaa qofku noloshiisa dhan inuu dareemo. Aniga waan leeyahay waxaa laga yaabaa inaan habeen walba keni cuno,
marka ama sanboor qof ha ku keento ama dhac cunu ha ku keento ama jirka ba xasaasiyad ha ka qaade xasaasiyadu aad bay u badan tahay ee waana cudurada aan tagayna soo noqnoqda iyo kama tahay waxay ku badan tahay caruurta daadoodu yar tahay inta ay 15 sano ka gaarayaan aad ugu sii badan tahay indhaha marka dooyin loo qara jira ee oo qofka aan waxba yeelin iyo qaar wax yeelay labadooda jiraan marka wax muhiim ah in dhaqtarka la tashado laba nooc oo dawo loo qaraamo mid xoog badan oo markii xasaasiyad ka jareysa laakiin hadii muddo dheer la wado dhibaato keeni karta iyo mid aan dhibaato lahayn oo qofku muddo dheer wadi karo laakiin awooddeedu xoogay yar yar tahay marka dawooyinkaas waa la siiyaa ee allahu musta'aan waxyaabaha xasaasiyadda keeni karana qofku inuu ka hortagaa muhiima waxa ugu badan keeni kara waxaa ka mid ah dhaska iyo siigada iyo cuntooyinka qaar iyo cadarada iyo waxyaabahan dhaasheeda la marsado ama siiridaha ama saabuunaha inta way keeni karaan qofku marka inuu ama cuntooyinka la cuno qofku inuu kala ogaadaa wanaagsan oo kala barto wuxuu xasaasiyadda ka qaadayo oo markaa wuxuu iskalaalka iska ilaaliyo wabillahi tawfiiq su-aasha ugu dambeysayan doctorka weydiinaya waxa weeyaan dawooyinkan dhakhtar la-aan la isticmaaliga indhaha maxaa talo ka bixin lahayd muraayadaha la qaato oo harka ah oo aan dhakhtar kuu qorin ee muraayad ahaan un dadku ay ugu xaragoodaan iyagu wax dhibaataa indhaha ma u leeyihiin bismillahi raxmaan raxiim dawooyinku laba oo kala baxaan indhaha loo isticmaalo qaar warqad la-aan baa la bixiyaa oo farmasiyadaa bixiya waa noocan indhaha qooyo kale hadda dawooyinkan aan leenahay indhahii qooyaan oo dufan ka dhigaan oo qaleelka ka bixiyaan kuwa looma shardiyo inuu dhakhtar qoro tusaale ahaan adiga lagu qoriya ama saaxiibkaaba maaratay indha qaleelkaasaad dareemaysaa farmasiga tagaysa ka soo qaadan kartaa waayo iyagu haddii weliga aad isticmaalayso wax dhibaato ah ma laha ama dawooyinkan kale ee antibiyotiga ah ama steroidka ah ama dawooyin kale indhaha loo isticmaalo waxa waa khatar qofku inuu iska isticmaalo ama iska iibsado marka dee caalamkana marka la eego farmasiyada kala sheega kuwana lama ogolo kuwana lama maaratay qofku u qaadan karaa waxa ugu muhiimsan waxa weeye kuwan qaleelka indhaha ka beenaya maaratay dufanka iskaa waad iska qaadan kartaa laakiin haddii xanuun aad ku aragto indhu waa qaali wax wanaagsan dhakhtar kuugu dhow inaad u tagto oo isagu u talo ku siiyo waxba laga yaaba inuu dawola-aan waad ku bogsataa way dhici karta taladiisa insha allah muraayadaha soo haray muraayadaha har kale dadka jooga dhulka kulaylaha ah ee qoraxdu ku badan tahay 9 subaxnimo ilaa 5 galabnimo inta qoraxdu kulushahay aada waxa u wanaagsan ee muraayada madow xidhaan ama hadh leh laanna waxa weeyaan iftiinka badan qoraxda waa ultraviolet buu leeyahay marka wuxuu soo dedejiyaa caadka indhaha gale soo dedejiyaa teeda kale dareeshan iyo siigadan iyo waxaan dhacayana nabarada nabaree ku samaysaa indhaha anigu reer miyiga wax kula talinaaba in uu muraayad madow hadduu nabarada yeesho kale intuu nool yahay u xidhnaado marka muraayadaha madow waa iska caadi qofku u xidhan karaa maaragtay wax dhibaataana ma keenaan